وقاس ماشان مدو حشير وقاس عدي ليش على مدحويني أي حوالة شركة سو أنا جا جوجش لقي وجدوين كلا دوان أو فربضن أي على جلها أو أي كو كتحي باشا من لما ذي ذا هي آية كتلنتا طبعا باشو جوني وما تاجنا وحكة ترسنت هاي باشا حوالة iyo beelweynta Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan ogashaana hadda gobol ayay u gooniyay kadibna ay ku tala galeen waxay ka soo baxa adigana inay ku keenan kadibna aad u la tagtid xawaale ayuu aha waxa meesha yaalana waa waxa haajo aad xudugaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda ah wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaag sheegsheegay ma jiraan 10 maalmood oo dalxiis iyo adduunku u fadli badnayd maal markii ay joogen maalintii oo mal carfo halkaan ayay kugu ciideen adiguna waa la joogta taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakeysan yahay bacdama maalmo barakeysan oo ku soo aaday sida la socotaan aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Baladweyne magaaladana dabcan sahan aan ku sameeyay saankaas aan ku sameeyay wax iiga soo baxana wax fiican ma aheyn wax qalbiga u roona ma aheyn wax indhaha u roona ma aheyn wax dad mas'uuliyad sheegta ay dhex taagnaadaan ma aheyn waxay ka mid tahay meeshaas ma lahayn maamul mideysan ma lahayn amaan ma lahayn siyaasad loo mideysan ma lahayn dadkooduna nool lagu farxi karo kuma nooleyn saas darteed dadkii markaan la tashatay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaar walba u taal oo boqolka calan wata oo gobernatoor cali madaxweyne waa madaxweyne beeno cali madaxweyne waa dadkii beesha aad ka dhalatay waay niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oo isku soo duwi karin dadkan soomaaliyeed uma gudbi karee cali madaxweyne tintooda dhinac u soo xir furay qafl u soo yeel ayagoo islaam ahoo gacmaha ka xiran xawaalo u keen halkan aan isugu imaadnay waa isla fagurnay kor aan u wada hadalnay hoos aan u wada hadalnay waxaan dhahnay soddon iyo afartii sano la soo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yartahay 7 qof oo cali madaxweyne oo gobernatorial midka ugu yar 3 mar ka soo noqday gobolkiiran ayaa jooga hal qof oo kale oo xaro Allahuna ma tarxado taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh saldhig dhisan ma leh meel adeeg ma leh shaqo ka socota ma leh dekad ma leh airport ma leh waddo ma leh hal shay adeeg oo dowladnimo ay leedahay lama arko waxaa nagu waajiba inaan intee iswarsanno xawaalaha aan u tagno cimaamad kutub qur-aan koofi xaal marin aan siino dhahno annaguna iskuma tali karno idinkana idiinma tali karno dadka gobolkan uma tali karne tala waa naga soo wareegtay maanta waxay naga dambeeyeen waa bis ama aan ka codsano dhahno marna u quusta ninkii hadda ka hor la yiri adigu waa lagaa quustay yiri anigu iskama quusan weli iskama quusan aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno lugahagooga aan dhahno gobolka aan u noqonno indhaxumada taalana aan ka bedelno saas aan horta meeshaan isugu imaanay xawaalo guud aan wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91 ilaa hadda calana garle ciidina garle waa la socotaa 91 markii dowladdii kacaanka wadan laga riday jabhadii riday inay isqabsadeen gartii xawaalo loo dhiibay garguur hotel guuleed in la fadhiistay sidii loo gidgidinaa calana garle ciidina garle ay ka soo baxday ayaan dhawaad halka kale la soo galay shabaab aan la xureeyay wanaaga soo baxday cali jeetana garle dabageedna garle aan dhiibay hadda intaa shir lagu qabtay ibraahim cabdiraana garle sabolo shir garle aan dhiibay saas dad may dhaqdaa ilaahay baa idinku dhaariyay saas dad may dhaqdaa ma dhaqdo sidiisaba tolku wuxuu yahay tol haddaad maqashaan nin gardaran qabashadiisa iyo nin garle garabgalkiisa iyo nin baahan u gargaarkii soo maha war haddaan baahanahana a waxay siinaynina haddaan gardarahana aanay qabanaynina haddaan gar leeyahana aanan i garab siinaynin maxaa iskuna war tal waxa dhisa tanaasulaa dhisa tal waxaadan sii waxoodan u dhaafaa dhista tal waxa dhisa adigu taadaha ka tolana tooda u talaa dhista tal hadday ku caayaan waxa dhista caayadoodan ammaan u qaado hadday ku ammaanaan ammaantooda duur xul qaado aan dhisa soo mah haddaan waxba layska maqlay oo laysku tanaasulayn oo qof qof run sheegi karta la arko qof walba geedku qabsaday in lala gooyo moogii meel laga soo qabta lahayn dhaqan maa leena annaga meeshaan 4 arrimood aan ka soo jeediyay maalinta ayna ka tagay wax xusuusataan nabadoon loo dhan yahay inaad dhisataa waa dhisatay waa ku maasantihiin
maamulka gobolka oo anagu aan ku sheegannaa cala madaxweynuhu ku sheegay xawaalu ku sheegay in la madayaal raba laakiin maamulka idinku ma lihiin xawaal askare oo Soomaalida gobolka degan askare idinku waxa leedahay anagu cala madaxweynaha ugaas waxaanan isku soo raacnay culimada cirib aan ku nahay waa dhici kartaa hadda waa la iscafiyay reer Hermudiga waxa leeyahay asagoo xaj ku socda wuxuu maqlay xajka marka la aaday waa la iscafiyay qaraabadii uu aaday diriskii uu aaday asagoo warkii wado hebel uu cafil heblay af dhahay mid u yimid war heedle gacmo maran rag ma socdeen dadka dhay cafi xadhe ee qaxreebo yaani wuxuu ka wadaa cafiska yaar ma dhici kartaa maybe nin iyo laba wax isku qabeen jiraan dadka inta badan waa iscafisay ugaas saas ku soo dhawo dad wax isku qaba ma jiraan madmadoogu dhimana waa la bixinaa annaga isku qari mayno dadka deegaankan degan guud ahaan gobolka degan saddexdii qof oo isku timaada shabaab ay ka hadashaa horta shabaab in lala dagaalamo annaga ma diin inoo tahay ma mabda inoo tahay mase wax markaa rabna aan samayno markaa rabna aan dhaafin inoo tahay annaga mabdiciin inala tahay ninkii shabaab nala dagaalaayo diidana asagaa shabaab horta ninkii shabaab in lala dagaalo diidan asagaa shabaab intana bastoolada ka saaran intana mid kale ayda ka saaran labada bastooladana iska qaadinaa laydinka rabaa xaggan wabigoo ka soo butaaca intana wuxuu ka soo butaacaya bari oo idinka jiraa wax uu digii dambleyahan in cawdooda qabsado ida ahaanaysta waay sharaf darradan ogaay maa ku noqon kartiin sharaftaad keenteen sharaf darro isbaaraha maa ku bedelan kartiin ugaaska karaamada leh maa rabtiin ugaas mooryaanadoo isbaara leh oo dadkiisa isbaara dhigta inaad suuqu gulisay maa rabtiin ugaaskaas hal ceeb tiro gobolka hal ceeb tiro xawaalaha la ceebtiro dadka farta lagu fiiqo cirkana diiday dhulkana diiday in loo taliyana diiday in tashtaana diiday in ayagu taliyana diidana cali madaxweynuhu cali madaxweynuhu maanta wixii ka dambeeya maxaan isku ogna war ismaqalyaasha war rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga adduunka markuu ka tegaayo wuxuu ummadda kula dardaarmay ilaahay xariggiisa inay qabsadaan waxa kaloo kula dardaarmay inay ismaqlaan oo yasajiibaan ay kala dambeeyaan war haddaan ilaahay xariggiisa qabsanna ismaqal iyo kala dambeyn iyo walaalnimo maa dhib nagu ah maamul walaag maa dhib nagu ah annaga haddaan shabaabna diinna dowladdiinna waxanaa horta maxay tahay soo diin la-aan dowlad la-aan maah war annaga waxaa u baahannahay dowlad aniga meeshaan dowladaan u jeedaa ninkii dowladnimada diida shabaab horta aniga waxba iigama sokeeyo shakhsiyan maybe waa dhici kartaa waxyaabaha un farsamo ahaan lagu kala bedela laakiin mabdiciyan waa inaan dowladnimada aqbalno shabaab aan iska celinno dalkeena aan difaacanno in aan dalkan dadkan dib loo qabsanna aan kulligii ka wada shaqeyno raalli ma ka wadanaa ugaas taladii cali madaxweyne oo aruursan waxaa kugu rajoon doona nabadoonka waxa meeshaan laga sheegay waa bilow wax cali madaxweyne u gooni ah waaye meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay waxaan rabnaa gogol xawaale aan kaa codsanaynaa inaad digtid wixii sida cali hadda loo midmideeyey oo laysku soo jiijiidan waxaan rabaa taladaas wixii ka dambeeya ada iskale xawaal inaad isu keentid madmadoogaa ka saartid magaxumada meesha u taalla aad ka saartid ma taliyaan aad ka saartid waa niman dirir yaqaana laakiin wax kale aqoon aad ka saartid waxaan kaas rajaynayaa cali madaxweyne waa raacyadaadii waa dadkaagii xukunkaagay ku kalsoon yihiin boqortinimadaaday difaacooda yihiin wax kastoo wanaagay leeyihiin annaga waxaan codsanaynaa talow maanta wixii ka dambeeya ibraahim cabdilaahi horta ninka cali madaxweyne isjeclaysii waa ogaada hadduu geed geli lahayn saan isugu mintidnay oon god u duugnay oon faras u yeelanay oo nabadoon u yeelanay wallaahi ma yeelanay horta sidiisaba dahabka adarka heshiin qashin iyo dhagax iyo wasaqaa ka buuxda waa la shiilaa ninkaas waan la shiiliyaa u mahad celinno waana mahadsan yahay inaanan ka maarmin inaanan ka maarmin asaguna naga maarmino maantana oo dhex joogaa intaasan aan ugu matidayna ninkaas waa odageenna waxa yariiriiska madmadooga horjirana waa la dhammaynaa guulay ku dhammaanaysaa waana heshiisaan nahay wax khilaafoo naga dhexeen la maarkee dhegel u maqal wax alla wixii tabashaahoo dhimanna waa la dhammaystiraa si walaalnimahana lagu dhammaystira haddii ilaahay yidhaah internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة